xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneeyay xuska 1 Luulyo oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, ganacsato, wakiilada beesha caalamka ee Nairobi iyo marti sharaf kale. Safiirka iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda ayaa xarunta ku soo dhaweeyay safiirada, diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay waddanka Kenya. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta kale ee madasha ka hadlay ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay 1 Luulyo. How respect I am, I will leave it to Dr. Jibril and everybody else. But I'm really happy that I've been recognized to be able to say hello to you. This is an auspicious occasion for the Somali governments, for Somali people, for Eastern African region, for Horn of Africa region, and for the continent and the entire world. I am the chairman of SLE business community, and I'm sure everybody knows the progress and the importance of the economy that we hold in Nairobi. I would like to say this. The success of SLE business is underpinned by the culture of Somalis. Maanta runtii waxaan joognaa safaaradda Soomaaliya ee Kenya, weli waxaan noo socdaa damaashaadkii maalmihii xorriyadda. Maanta waxaan nagu casuumay weliba maantii diblomaasiyiinta weeyaan hoygii iyo deegaankii safaaradda Soomaaliya ee Kenya si wanaagsan oo qiimo leh bay u dhacday xafladdu. Waxaana ka soo galay diblomaasiyiinta majoritygii intii joogtay Nairobi, Kenya. Aad baan ugu faraxsannahay runtii damaashaadkan siduu noogu soo bilaabmay 26 Juun ilaa 1 Luulyo iyo maanta oo lagu soo khatimay. Maalin kheyr qabta weeye. Sugna safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Runtii miyaadan ka faraxsanaa in safaaradda weegii xorriyadda dabaaldegeen qayb ku hayti safiiro badan oo dalka Kenya roogi ah ku qayb galeen munaasabadda oo safaaradda qabati. Runtii maalinta 1 July mayba maalin qiimo leh Soomaaliya qiimo leh lama munaasabado hambaarsanta iyadoo koonfurta Soomaaliya ku xorowtay Talyaaniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo lamada gobol midoobeen. Maanta waxaa sharaf noo ah inaa safaaradda dalka Kenya oo Soomaaliya u fadhiiso inaa ka soo qayb galno anagoo ka socdo oo Maxamed Cali Leedho ka socdo safaaradda Angola ee dalka Kenya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Danjiri Jibriil Ibrahim Cabdulle oo xafladda soo xiray ayaa ka sheekeeyay horumarka ay dawladdu ku talaabsatay. Waddiga safaaradda Soomaaliya sanad guridii 64 ka soo wareegtay dalashada dawladda Soomaaliya ab xilliga gobnimada aan helnay. Waxaa barnaamijkan maalmihii u dambeeyay la socotaan waxaa ka socday magaalada 3 barnaamij oo waaweyn. Mid wuxuu ahaa bandhigga dhaqanka aan soo bandhignay ku bandhigay Museum of Kenya National Museum. Waxaa kala sameeyay habeen 26 Juun labaabi kor habeenkii hore habeen hore waxaa qiyaasaa hal ku dhawaad 15,000 qof ayaa ka soo qayb gashay xafladdii lagu xusayay 1 July. Maanta waxaan xaflad u sameynay saaxiibadeena walaalaheena safaaradaha caalamka madaxda dawladda Kenya iyo saaxiibada Soomaaliya inay ayagana naga qayb galaan. Ma aha kaliya in anaga xusno xuska inaan u ballaarino, ayaga naga codsaday xuska inay ku sameeyaan. Marka xuskaas baa maanta qabanay safaaradda ka soo qayb galay beesha caalamka dhan oo mideysan hay'adaha UN madaxda ugu sarreysa ee nala joogto. Waxaan ugu mahadcelinayaa dadka naga soo qayb galay muhiimadda. Jibriil Ibrahim Cabdulle mar uu ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu xusay in meesha ugu wanaagsan u haatan marayo. Our relationship with Kenya stands as a shining example of this new era. Somalia and Kenya partnership and bilateral relationship are at their best and highest level in a long time. The recent signing of the Third Joint Cooperation Commission JCC agreement has further cemented our historical ties. Maxamed Xasan Waidka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.